ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada tababaran dhowr ahaayeen dabcan kanna waxay nagu talagalnay in gaar la waajaho dadka damaca siyaasadeed ku jiro ee doonaya doorashada nagu soo fool kaleh ee golaha deegaanka inay ka qayb qaatan. Tababarkanna ujeeddadiisu waxay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda hogaamineed ee dadka damaca siyaasadeed leh, xirfadahooda hogaamineed iyo kuwa maamul iyo maarayneed iyo waxaa loo yaqaano advocacy-ga ama campaign-ka iyo sida cid loo abaabulo. Dabcanna waa mawduuc aad iyo aada muhiima oo aan jecel nahay inaad ka faa'iidaysan doontaan in badan. Waxaan ku soo dhoweynayaa isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Hawdab, Fardush Sheekh Saliid Sheekh Xasan. Dabyowdii maxay ahayday aan u fidinay invitation-ka ee naga soo xajiiday, aad baan ugu mahadnaqaynaa sida sharafta mudan ee naga soo qayb gasheen programkan ku saabsanaa hogaaminta iyo maaraynta iyo abaabulka sidii la kor loogu qaadi lahaa haweenka waqti xaadirkan diyaarka u ah in ay amaleh han siyaasadeed oo maxay ahayda ay kaga qayb qaadan karaana musharaxiinta ama ay ugu tartami karaana golaha deegaanka ee mustaqbalka dowla soo dooran doono. Runtii waxaan filayaana kolley nambar haweenay nahay waxaynu ka wada soconaana intii maxay ahayday xisbiya ama urura jiray ama maxay ahayday ururadii bulshadaba. Waxaan jeclaan lahayna inaad campaign-kan maxay ahayday training-kan ka faa'iidaysataan aad samaysaan bal wixii hankiin ahaa doorkii hore hankiinu intanu ka yar sarreeyey, laakiin haddeer halkii haweenkii waqtigii aanu helnay 8 musharax bay ahaayeen baan umalayn maalintii isqorqorayay. Haddeer inay hoos uga yara dhaceen qaarkood baan ku leeyahay halkii maalintii ay taagnaayeen inayna taagnayn baa soo yar baxday. Kolkaa bal haweenku inay isdhiiro geliyaan oo isku soo riixaanna bal sida ay u iman lahaayeen saaxadda siyaasadeed ay ka maqan yihiin. Aad baan jeclaan lahayn in la helo maxay ahayday number haweena oo ka socda maxay ahayday awdal oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan talada dalka ee golaha deegaanka. Aad bay u fiicnaan lahayden. Kolkaa waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad la tartantaan gobollada kale oo aad muujisaan bal hantiina siyaasadeed. Innaga awdal ahaan waa laydin xanan jiray markii hore oo inagii soo saarnay gabadhii ugu horreysay ee baarlamaanka Ibrahim Xaaji Daawuud inaynu halkii ka badinnaba ahayn ee inaynu dib uga dhacna ma ahayn. Kolkaa iminka waxaan filayaana inaad xogaa intii halkii aad markii hore joogteen aad ka soo kacdaan, aad isweydaarsataan wixii ra'yiga wasaaraddu way diyaar bay idin tahay. Hadba idinka soo jeedintiina iyo kala soo jeedintiina iyo halkii musigu yahay unbay ku xidhan tahay in laydin keeno siminaaro oo aad noqotaan dad lagu talagalo oo wasaaraddu u arki karta inay halkaasi awdal ay ka soo bixi karaan dad diyaar u ah inay talada dadka ka qayb qaataan. Aad baan idinku boorinayaa inaadtinkiina kana qayb qaatana insha allah haddii aan la yidhaahdo wixii participation-a soona bandhigana haddii aan la yidhaahdo wixii aad qabtaan fikir ah ee kala duwan bixitaanay kolkaa lahayn si ay waxtar ugu noqoto.